dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. wax aan filayey iyo wax ka badanba waan ka helay taageerayaashaydii waddani. qiimahaasaan ku lahaa, qofkaasaan ka ahaa, waxaanan ugu abaalgudi doonaa anigu leena cabdiraxmaan iyo maxamed caliba aan gaadhsiin doono guusha xisbiga. intaasaan ku abaalgudi doonaa cabdiraxmaan qasri madaxtooyada geliyo insha allah. xabarjiye, sidii sistamka xida xisbiyada ahaan jiray waxbaa ka bedesheen ma laha xisbiga gudoomiyaha gudoomiye kaxiga koowaad saa ma leh maxaa sababay waqtigan? waanu leenahay, waxaanu leenahay gudoomiye aanu dooranay, gudoomiye ku-xigeenna waanu dooranay, waana si ka sii ilbaxsan sidii hore. waxay kaga duwan tahay dhammaan ilaa iyo odhadkii ilaa iyo ku-xigeenkii odhadka ilaa iyo xogayii odhadka ayaan hogaa ku dooranay ku ansixinay. maaha difloomad ay weli xisbiyada kala gaadheen. wuxuu ka bedeli doonaa hoggaankiisa inaanu guul gaadhsiino ragga noo huray inay xisbiga lagu wareejiyaan iyagoo dibadda taagan. fariin taageerayaasheeda waxaanu dirayaa qof kasta oo inaga mida oo xil haya waa inu ku tala galaa sidaa uu cabdiraxmaan u hanneeyay ina iyaguna u hanneeyaan si aynu guul gaadho. anigoo cusmaan cumar doolo ka faa'iidaysanaya fursaddan wariyaha waxaan anaga ku darsanaya hadalkan xamarji ree hargeysa ayaan anagu la hadlaya. din ree hargeysa baanay isku meel baanunay yaan laynagaga shubanin dowladnimada soo socota. teenni innagoo aynu qabsannay dadku way saluugeen oo waxba way wadi kari wayden. ree hargeysa inunne gobol gobol dadku weeye. gobolkeenna hargeysa waxaan leeyahay dowladnimadaa soo socota nimankaa reer baryey inaga boobi diyaar garooba xisbiga gala xisbiga taageera innagay martiin oo yihiin waa inaan inagu madaxtooyada gallo. ma maqlaysaa hadda reer hargeysow weliba reer hargeysadan la hadlaya waa kuwii dowladnimada yaqaanay ee guusha. waxaan idhi cukuuse iyo galbeedka hargeysaba guusha way yaqaanaan oo saacadaha ugu dambaysay soo raacaan. hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Somaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.